xuska lixdan iyo saddex guriday ka soo wareertay markii gay Soomaaliyeed la yitaa calan isla mar ahaantaana gobolada Waqooyi ay ka xoroobeen gumaysi Ingiriiska ayaa caawa si weyn looga dabaal degay magaalada caasimadda Muqdisho. munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dawladda hoose xamar waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xashiiq Maxamuud oo ay weheliyeen gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xafladda camiray boqolaal dad ah oo u badnaa dhalinyaro kuwaasoo qaarkood xirnaa dharka midabka calanka Soomaaliya. Hoballada fanka ayaa munaasabadda ku soo bandhigay suugaan ka tarjumaysay qiimaha 26 Juun. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macal Fiqi oo ku hadlaya magaca gudiga qabanqaabada ayaa ka hadlay sida dawladdu ay ugu diyaar garowday todobaadka xurriyadda. Caaway halkan gudiga qaran ee ra'iisul wasaaruhu shantii bishii lixaad uu soo magacaabay iyo gudiga heer gobol oo wadajir ah waxay caaway muddo dheer oo shaqaa kadib 20 ku dhawaad ay caaway guranayaan mirihii koowaad oo aan rabay inaan halkan uga mahadceliyo munaasabadan qiimaha badan iyo munaasabadaha ku xiga oo ay ku mashquulsanaayeen oo lagu weyneynayo maalmaha qiimaha badan ee xurriyadda ee 26 Juun iyo 1 Juulaay iyo isbuucaas inta u dhaxaysa oo dadka magaalada Muqdisho iyo dadka gobollada Soomaaliya ku dhaqan iyo dadka dibaddaba xiriiraan la sameynay meel kastoo ay tahayba lagu qabanayo caawa meelo badan ay ka socoto munaasabad noocan oo kale oo la xiriirta meelo aan na gaari karin in gudiyo ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan rabnaa madaxweyne adiga fariinta rasmiga iskale oon kuu daynaynaa, laakiin munaasabadani waxay mudan tahay oo runtii weyneynteedu ay ka walac tahay inaan ballamihii ay galeen dadkii halgamayaasha ahaa inaan la ilaawin oo halkaas laga wado dalkuna weli inuu ku jiro meeshii laga halgamay 63 sano ka hor meelo ka mid ah inuu taagan yahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadana waxaa weeye dadka ka soo qayb galay waa mahadcelinaya nooc kastoo yihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Majaamac ayaa sheegay in la joogo xilligii la gudageli lahaa wadahadal micno leh oo tabashada Soomaaliland ay qabto laga xaliyo si loo gaaro midnimo. Malaynaya xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wadahadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo gaarsiiyo. Hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay arrintaasi si mug iyo baxad looga shaqaynayaa. Intaasan halkayga kusoo koobaya madaxdan inta kale u deynaya waa maasantii. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in uu aad ugu xun yahay in 63 sano kadib calanka laga taago koonfurta oo aan laga taagin Hargeysa. Ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay saacadda aynu caawa saarayno 2023 sano kadib caawa 6 sano kolkaynu halka ka saarayno inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xuma oo laga saarayo calanka. Taasina waxaa keenay, taasina maaha Soomaali nacayb, maaha xumaan, maaha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabashaya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe ayaa ka hadlay muhiimadda 26 Juun. Ayaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay munaasabadeeda aniga oo nabad, barwaaqo iyo bashbash ku nool Allahna gaarsiiyo.
مدن مدح ويني مدن ياش شرفت له وحارن تي أباهن إن جس لغو سمايو لحدن إيد حسن أنا قحوريد أه إن مارتي مانت الدلك يعني يعني دباتو إن كتاعينهين مدحينها جمهورية فدرال الصومالية حاشق محمود وقطب كجدي مناسبة أيا كان من نمدا وإحنا وشجعي إنه رجينيو إنه كتجو صومالي قرحون أمدا وحبذن وإن إرادة أن ربي واجرا ساعد يا عيان إيه تابنا يا وعلنك عيان سارينا سئان لحدو حاربا دك الصوماليات إنا يكف كيران الله بكون إيو وحان جونا لباتن يسدح لبكون سقال بقول يلحدن ما واكل من ذي لبكون يلحدن بقول سنة كده ما لنت الحرية دقادة إن عالم كسارك بقول جورد على سارك أنو دبل دقي دونه صوماليا نوعها أنو دبل دقينا ما مدان ما أنت جونا كلا أنو دبل دقينا صوماليا عصب قرحام أي أي نما هذيان كو مانتس جو مانتس أنا جي عبد حاشي هذا المذهب إيو ما جوجنا مانتس هذا الجوجنا ملهين ترى ملهين لكن حاربا بقول جورد هو مالن especially هنا قن دون تأله إيو كيسة إن أي سيدة تين عبد إيو محن كور هذا عبد الله عيسى إيو أخيار تيار كان لقيت ترين يلوم ما هذين إيو إن أنا جنا مانتس نلوم ما هذي عربنا أنك شقين إنتاس إنت النور هذه هذا وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاجر الضخادر أرتن تي في مقدسه كدور حرمذا بالله unlimited كهذه قدميس حوار سرع يقيم جبان كشوف شن يتبان دولار أو كلية أو هل unlimited data internet يكو هذا الآن كدمانين مدبلة وغشوف إيه ذهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرجيس